haweenka al khayraat women association oo ka shaqeeya arrimaha samafalka waxa uu idin leeyahay afur walaalka oo afurla sadaqa la bixiyo waxa ugu wanaagsan midda la baxsado bisha barakaysan ee rabadaan inta sooman marka laga yimaado qofkii xanuunsanaya iyo qofkii macaan qaba yaan soomi karaynba waa la afurinaya ururka al khayraat waxa ay ka qabanayaan isla markaasina ay sii gudbinayaan كفارة قد كبشة بركيسان ربضان سكاة الفطر يا سكاة المال موقت هاي ورال انتو دباتان دولار اوان بحسابشة بركيسان ربضان اي قاچة ترايسو قويسة دباهن هدباو قدن باي نور القسام فالكا اي الخيرات ومن اسوسييشن وحاو كلية اي كوا فوري ورالكا مالين تيبا لباد دولار او كريا بشة بركيسان ربضان wixii aad awoodidna ugu soo dir nambarada ayaa koonada halkan kaaga muuqda sidoo kale wixii faahfaahina kala soo xiriir raqamada kala ah 4-5-2-6-2 amaba 9-9-3-6-6 Ramadaan Ramadaan Kariim.